uu ka baxsado xilkan si ku meel gaar loo hayo. Haddaba arrintaas ayaan si gaar u eegi doonaa. Dagaal socday muddo hal sano oo u dhexeeyay ciidamada federaalka iyo ciidamada waqooyiga gobolka Tigray ayaa u muuqda mid weji cusub yeelanaya. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa goor dambe oo Isniintii aynu soo dhaafnay ku dhawaaqay inuu safka hore u bixi doono si uu u hogaamiyo askartiisa isagoo ku dhawaaqay waxaan hadda ku jirnaa heerkii ugu dambeeyay ee badbaadinta Itoobiya. Talaadadii Faransiisku waxa uu kula taliyay muwaadiniintiisa inay ka baxaan Itoobiya taahitaan la'aan isla markaana si degdeg ah. Si la mid ah Jarmalka ayaa sidoo kale ugu baaqay muwaadiniintiisa in dalka ay uga baxaan duulimaadyadii ugu horreeyay ee ganacsi ee la heli karo, iyadoo la raaciyay talooyin la mid ah oo ay siiyeen Mareykanka iyo boqortooyada Ingiriiska. Toddobaadyadii la soo dhaafay ayay isoo tarayeen, iyaga oo sabab uga dhigaya xaaladda amni ee sii xumaanaysa. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in aysan si ku meel gaar ah u rari doonto Itoobiya qoysaska shaqaalaha caalamiga ah, iyadoo intaa ku dartay in shaqaalaheeda ay sii joogi doonaan dalka. Waxaan sii wadi doonaa in aanu la soconno xaaladda sida ay u horumarsan tahay, annaga oo maskaxda ku hayna badbaadada shaqaalaheena iyo baahida loo qabo in aanu sii wadno istaagidda iyo bixinta iyo in aanu sii wadno howlgallada iyo taageerada dhammaan dadka u baahan gargaarkeena, ayuu yidhi afhayeenka Itoobiya. Afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sidaas sheegay. Tallaabadan ayaa timid iyadoo ciidamada Tigray ay toddobaadyadii la soo dhaafay sheegeen inay ku sii siqayaan caasimadda Addis Ababa. Inta badan waqooyiga Itoobiya waxaa ka maqan isgaarsiinta, waxaana la xadiday gelitaanka saxafiyiinta, taas oo ka dhigaysa sheegashada goobaha dagaalku ay ku adag tahay in la xaqiijiyo. Laakiin saraakiisha Addis Ababa ayaa ku adkaystay Talaadadii aynu soo dhaafnay in ciidamada ammaanka oo ay ku jiraan kooxaha dhalinyarada ay ka shaqeeyaan xaqiijinta nabadda iyo xasilloonida caasimadda, waxayna u sheegeen bulshada diblomaasiyiinta in aysan ka walwalin. Dowladda ayaa ku dhawaaqday 6 bilood oo xaalad degdeg ah, waxayna horey sidoo kale ku eedeysay kooxaha ka soo horjeeda in ay burburiyeen oo ay buunbuuniyeen guulo aysan gaarin. Kenya Yegeta, madaxa nabadda iyo ammaanka ee Addis Ababa, ayaa yidhi dacayada iyo hadalka argagixisada ay faafinayaan warbaahinta reer galbeedku waxay si buuxda uga hor imaanaysaa xaaladda nabadda ee magaalada ka jirto. Marka bulshada, diblomaasiyadda iyo sidoo kale siyaasiyiintu waa in aysan dareemin wax walwal ah ama cabsi ah oo la xiriira xafiiskeena. Samuel Ketajo, oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugan Addis Ababa, ayaa u sheegay Al Jazeera in caasimaddu tahay magaalo xasillooni habeenkii ah, iyada oo ay socoto xaalad degdeg ah. Waxaa jira dad badan oo ka cararaya Addis Ababa oo ay ku jiraan muwaadiniin Faransiis iyo Turki ah, ayuu yidhi isagoo xusay in ku dhawaaqista Abiy Ahmed in uu ku wajahan yahay jiidda hore ee dagaalka ay dad badan argagax ku noqotay. Labada dhinacba waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan ilaa dhammaadka, inay adeegsadaan awood militari si ay u xalliyaan khilaafkooda, ayuu raaciyay. Eedeymo badan oo soo noqnoqda ayaa u dhexeeya labada dhinac. Kenya, Koonfur Afrika iyo sidoo kale dalal kale waxay ku baaqayaan xabad joojin. Waqooyiga Itoobiya ayaa waxa ugu horreeyay colaadda tan iyo November 2020 markii Abiy Ahmed uu ciidamo u diray gobolka Tigray si ay u afgambiyaan jabhadda xoreynta shacabka ee Tigray ee TPLF. Kadib bilo xurguf u dhaxaysay xisbigaasi oo siyaasadda qaranka gacanta ku haysay muddo 30 sano ah. Ku guuleystaha abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize 2019 ayaa ballan qaaday guul degdeg ah, laakiin dabayaaqadii June TPLF ayaa dib isku aruursatay oo dib ula wareegtay inta badan Tigray oo ay ku jirta caasimadda gobolka ee Maqal. Wixii markaasi ka dambeeyay ciidamada Tigray ayaa gudaha u galay gobollo ay deriska yihiin, gaar ahaan labada gobol ee Canfarta iyo Amxaarada, waxayna toddobaadkan sheegteen gacan ku haynta Shawo Robert